sida patch-ka loo dhalgareeyo loona install gareeyo waxaan ku sharaxi doonaa isla videogan qaybihiisa dambe. Funaanadaha ama garamaanta oo 2021 aan waxa ay ku jiraan halkan ay ku jiraan F3 Super League ka badina teamyaasha oo dhan waa kuwana ayagoo funaanadahooda ay yihiin 2021. Haddii aan hore u galno marka linkigan ayaad ku dhufanaysaa kabacdina opera ayuu ku geynayaa markuu ku geeyo kabacdi waxaad ku sii gudbinaya halkan ayuu ku keenayaa open mega ayaad lihi doontaa mega markii uusan ku keena marka safe device ayaad dhahaysaa marka haddii mar qaar waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo location wax saasa okay ayaad iska sii dhahaysaa dhib mala taas hadda waa kana waa u socdaa almost 4 MB ayaa gashay markii aan soo dhoolgareysto oo aan xaqiiqsadaan in ii soo gasho mobeelkayga waxaan ka tegi doonaa file ama my file markii aan tago waxaan kasii tegi doonaa internal storage laga yaabaa magaca inuu kala duwan yahay magac kale kugu qoran yahay halka markii aan joogo waxaan raadinayaa meesha aan kusoo dhoolgariyay haddii aan kusoo dhoolgariyay dhooleed waxaan raadin doonaa dhooleed ayaan ka raadin doonaa listiga laakiin haddii aan kusoo dhoolgareeyo meega mega ayaan raadinayaa ani hadda waxaan kusoo dhoolgareeyay mega waa tana waa kusii dhuftay dhaatadii ama batchka aan soo dhoolgareystay waa tan marka waxaa laga rabaa muhiimadda dhan waxaa weeyaan tan inta la koobi gareeyo oo la qaado underroot lagu beesgareeyo underroot OBB in lagu beesgareeyaala waaye muhiimadda marka intaas weeyaan waxaan doonayaa inaan ku tuso waan qabanayaa kabacdina koobi ayaa isoo baxaysa koobi ayaan dhahay koobi markaan dhaho halkan kore underrootka waxaan taabanayaa internal storage kabacdi hoos waxaan ka raadin doonaa underroot ayaan raadinayaa waan filayaa inaad fahanta meeshaas oo meega inta tegay dhaatadii soo qaaday ayaan waxaan doonayaa inaan ku shubo underroot waa kana waxaan kusii dhufanayaa haddana OBP kabacdina listigan waxaan kasii raadinayaa GB economy middaan weeyaan waatana marka dhaatadii hadda aan soo dhulgareeyay middaan u eg ayaan rabaa inaan ku bedelo sidan ugu bedelaya koobi ayaan ku dhahayaa koobi markaan ku dhahana waxaa ii soo bixi doonta replace tan ayaan taabanayaa kabacdina sidaas ayuu ugu bedelmi doontaa midii hore originaalkaad ayaa waxaa ku bedelmaysa middaan cusub waa intaas oo keliya hadda way ii soo gashay oo waxaan ku ogaanayaa inay middii hore middaan ku bedelmatay halkan waxaa ku qoran intaasu micnaheedu tahay waa niyu waa tii dambe oo haddana aan soo geliya weeyaan sidaas ayaana ugu guulaysanay hawsheena